xilliban Cali Maxamed Xasan Cali Mareexan oo kamid ah xubnaha golaha wakiilada Soomaaliland ayaa deeq agabka ciyaaraha ah ku wareejiyay maamulka degmada Qoryaalo oo ka tirsan gobolka Togdheer kana mid ah goobaha udubdhaxaadka u ah meelihii uu ka soo baxay xilibaanku xilliban Cali Maxamed Xasan Cali Mareexan oo inta badan ka shaqeeya door muuqdana ka qaata barnaamijyada lagu horumarinayo dhalinyarada iyo guud ahaanba dalka ayaa waxqabadkiisa si mug leh uga dhex muuqday guud ahaanba dalka gaar ahaan deegaamadii laga soo doortay xilliban Cali Maxamed Xasan Mareexan oo ka hadlayay wareejinta deeqdan agabka ciyaareed ayaa ku tilmaamay mid lagu dhiirigelinayo dhalinyarada iyo sportiga isla markaana qayb ka ah barnaamijyada uu ku caawinayo arrimaha bulshada mar labaadka waxaan halkan aan ku gudoonsiinaynaa dugsiga sare ee Qoryaale ee boardingka Club Sport oo lagu talagalay in tiim ciyaaraha ee iskuulka uu isticmaalo doomiyihii waxbarashada degmada iyo maamulihii iskuulka waa inala joogaan oo kusoo sabooyana waana ku wareejinaynaa waxaana runtii iskuulkanoo boarding ahoo runtii iskuulaadu weynaa iskuulaadu muhiimana ahoo cusub loo baahan yahay in dadka dugsiyada dhexe kasoo baxaya deegaanka roo dhibina ay ka faa'iidaystaan waxaa laga sheegay intii uu furnaa in gudoomiyaha gobolka Togdheer mas-uuliyiinta Qoryaale iyo guud ahaanba bahda sportiska ayaa xilibaanka uga mahadceliyey kuna tilmaamay mid ka sheegan xilibaanada baarlamaanka waxna u qabtay bay dhaheen dadkii soo doortay dhowaan ayay ahayd markii xilibaan Cali Maxamed Xasan Cali Mareexan oo degmada Qorolugud ee gobolka Buuhoodle uu ku wareejiyey agab ciyaareed iyo sportis oo lagu dhiirigelinayo da'yarta deegaamadaasi cabsaaq farax cabdillaahi telefishinka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland burco